waxaan rabaa adana mikrofoonka inaan ku soo dhaweeyo inuu kelmad kooban ka yidhaahdo mas-uul isagu ururada iyo dhalinyarada iyo maskaxda iyo kobcinta iyo qoraalka iyo dhiirigelinta maskaxda fareeshka ahba in badan kula barbartaagan bulshada Soomaalilan, in fara badan ka mid ahaa mas-uuliyiin ururo dhalinyaro ah aasaaskeeda iyo tirooyinkooda lahaa haatanna ku dhex jira oo sidii uu dhalinyaro ugu dhex jiray ilaa hadda isagu dhalinyaro ah. Hadday timuhu caadi yihiin, macnaheedu ma aha dhalinyaro, laakiin maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo kartideeda iyo fikirkeeduba waxay muujinayaan inuu ilaa hadda sidii dhalinyarada ugula fikirayo una faansaya. Waxaan idinku yeerayaa Jaamac Muuse Jaamac, falyatafadal mashkuura. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Caawa, halkan markii la yidhi ururka telefishinada ayaa midoobaya xafladda kaalay ee aan soo garan arkay intaasoo wariyo oo fadhida, maan islahni mikrofoonka waa loo dhiibaya, waayo qoladii ka shaqaysanaysay hadalkaba caawa halkan fadhida. Haddana maan arag xaflad ka qabow runta inuu isu sheegaynaa. Waxaad moodaa marka la soo kacayo protocol dheer baa la mari jiray oo dadka maarka protocolkii la marayo. Qofkii soo kaca sacabka loo tumi jiray, kiisii daadegayna sacabka loo tumi jiray. Marka waxaan malaynayaa, waxaan jecelahay afarta daqiiqan haystaa inay noqoto afar daqiiqo oo jebisa xumbadaa yari jirteed moodo in la kala aamusan yahay, waayo wax qurux badan baynu halkan u fadhinaa. Wax runtii erayo badan baa jiro oo kharibmay, waxaanay u kharibmeen sida ay sida loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah erayga guulwada. Erayga guulwada dad eegtaan, guulwada macnuhu leeyahay haddaad xagga afka ka eegtaan, qiimuhu leeyahay waa garanaysaan oo wixii guusha dhalinayay. Maanta haddii qof lagu dhahdo guulwadaa tahay, waynu garanaynaa waxa maskaxdeenna ku soo dhacaya iyo sida erayga loo karaahiyeysanayo. Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo iskaashatooyin. Caawana waxaan halkan ku arkaa iskaashato. Iskaashatadu waxa weeyaan wax aad u qurux badan. Waa dad intay isu yimaadeen dareemay waxay wada leeyihiin oo ay tahay inay ilaashadaan, waxa ay leeyihiin inay difaacaan, wanaag u sameeyaan, wanaagna ugu sameeyaan inta kale ee aan ka mid ahayn arrinkaa hoostan ka raba inaan ka xariiqee, aan ka mid ahayn iskaashatada markaa inta ka tirsan. Waxaan dareemayay farxad fara badan, weli waan dareensanahay. Waxaan jecelahay xafladda inteeda dambe xooggeeda inuu saaro waxa wanaagsan inuu ka wada hadlay halkan yaalla. Waxaan jecelahay in ururka Siiba aanu noqonin 13-ka ku midoobay, laakiin ay noqdaan kuwa difaacaya xuquuqda iyo waxaa loo dareemay loo sameeyey xitaa telefishinada kale ee madaxa bannaan ee aan maanta ka mid ahayn ee aan hubo inay jiraan. Waxaan jecelahay xuquuqda ay dareemayaan inay hadday isu yimaadaan inay tahay inay ilaashadaan oo ilaashan karayaan, inay dareemaan inay ka maqnaanayso hadday isku ekaysiiyaan iyagu, iyadoo ay jiraan kuwa la mid ah oo xuquuqda la doonayay la ilaaliyo iyaguna u baahan in loo ilaaliyo. Magaca iskaashatadu marka halku ka soo jeedaa waa halkaa. Iskaashatadu maaha inta markaa midowday, waa inta u taagan ee u midowday fikirkaasay doonayeen inay ku difaacdaan waxay doonayeen. Marka taladan caawa ku darsanaya waxa weeyaan, caawa qoladii hadalka lahayd baa mikrofoonka haysato, hadalka waa yaraynaynaa intayada kale, in baahida loo qabaa in laysu yimaado ummadda intii isku dana ay u aragtay inay isku dan tahay, dareensan inay difaacan karayso danta, inay ku fikirto inay difaacdo inta kale aan iyada ka tirsanayn ee loo baahan yahay inay. Halkan waxaa dhowr jeer lagu celiyey telefishinka dowladda. Anigu telefishinka qaranka uma arko manay ahayn inuu ahaado telefishin ay dowladdu leedahay. Ana waxaa aaminsanahay in erayga aynu saxno oo warbaahinta qaranku ay noqoto warbaahintii qaranka ee aan lagu qaldin warbaahinta dowladda, laakiin ay ka muuqato si taasi ay u soo baxdo waa inay ka muuqataa. Marka waxaynu u baahanay, maadaama inteenii go-aanka gaadhaysay aynu halkan fadhino iska soo horjeedno, ama ha noqdaan mulkiilayaasha, ama ha noqdaan xirfadlayaasha, ama ha noqdaan qarankii dowladdii oo halkan fadhiye, waxaan jecelahay in dareenkaas la qabo in loo baahan yahay in la difaaca inuu noqdo mid telefishinada madaxa bannaan ee macnaheedu aanay ahayn
وحالة قف برايف إذا إني إنه لشان تلفزيون ما دحبنا نولا دفاعة أرجع ما دحبنا عندنا إني إنه درى إنه معناها أولية هاي هي أنت أولية هاي تلفزيون كم من نقطة سيبا هدرى مو إنه حرية بوحة هايستو حرية بوحان إنه رادي أنت كله وأنا ما دحبنا عندو أنا إنه قانون أوكلية ملكية إني ماذا أوكلية أي نقطة حتى تيلا ودلية هاي التلفزيون كستو ما دحبنا إنه كبيري كرا حقوق دي سنة كدفاع عن كرا ما أركو علاس فربدن هدي قف جورناليست أي دباتو كتيما دو إن سيبا أي ودودان إن أي ويتشو دوتو إن أي سولتو دوتو إن أي أرورادة هل كان تاغنو دودان قف ألالي قف كستو ليس لي هاي حرفة دن ميالن بو كسو قلي مر هدي وقف كاسي كسو حاني هاي عارنكا مركا وحان كسو قبا قبيني يا وحبين فرحة ديت وحبين عن إذين هم بليين أيو إنتا أرور كان إمكا كمي دودي إن شاء الله إنتا كلاب دانا كسو بيري دونتا وحن جعلهاي إن باهداسي أني كينون ونحنون كفرها بدن أنا وجهيني نوصل صعدا إيه حمد الدارشدو الآن لو سميي لو نتلقى لايو لجنة دفاع أي حقوق ذا أي نأرجنا أمرك حتى دارشدو ندافتو باهدا فرها بدن لا قب ميدو جاسي إنه ولي سيشرا وسيش شقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وايبا فريبان مالين يا شام وسجام مع صاحبكي